dugsiga lama huraan college ee magaalada Ciirgabo ayaa munaasabad ballaaran u qabtay. Arday college kaasi ka dhameysatay luqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale maadada xisaabta. Ardaydan oo noqonaya dufcadii labaad ee ka qalin jabisa college-ka lama huraan college ee magaalada Ciirgabo ayaa waxa munaasabadoodi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha gobolka qaar kood, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxa halkaas sikaadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay tayada waxbarashada ee ay siiyeen ardaydaasi. Maamulaha dugsiga lama huraan college ee magaalada Ciirgabo Xamse Xaaj Cabayde iyo sidoo kale Aamir Cali Xasan oo ah macalinka xisaabta ee college-kaasi. Ardaydan maanta halkan fadhida waa arday ka qalin jabinaysa laba qaybood, qayb xisaab ah iyo qayb Ingiriisi ah. Magaalada sidaan la soconay markii wax laga qalin jabin jiray Ingiriisi oo keliya, waxaan baarnay ruud ah waxay ardaydu u baran waayeen xisaabta. Waxa ka mid ah in ardayga xisaabtu iska dhiganayo oo aanu garanayn meel alaale meel u socdo iyo xilli ay dhammaanayso. Taasaa keentay in ardaygii shahaado loo sameeyo ah inuu ardaygu dhigto 7 iyo 8 u dhigto. Waa nabadda base-ka aasaaska u ah xisaabtan waa dugsiga dhexe. Waxaanu kaloo bilaabaynaa xisaabta dugsiyada sare 4.2 ayaan ina qaadanaynaa si ardaydu u helaan shahaado wanaagsan. Waxaanu kala bedelnay conversation-nadii la qaadan jiray ee labada qof soo agstaagi jireen dibna conversation qaadan jireen. Sidoo kale waxaan bedelnay topic-yada caadiga ah ee qofku topic intu akhriyo dibna halka ka bixi, laakiin waxaan sameeyay topic macal video. Waxaan kala sameeyay in ardaydu ay helaan iyana conversation macal video ah sida caawa halka ka dhici doonto. Ardayda tan ka qalin jabinaysa xisaabta waa ardaydii ugu horeysay ee ka qalin jabinaysa magaalada college ahaan ka qalin jabinaysa ee shahaado la siiyo waa kuwii ugu horreeyay. Waxaan leeyahay ardayda tan macallimiin iyo waalidiin iyo marti sharaf, ardayda xisaabtu ma aha arday badan laakiin waa arday tayo leh mustaqbalka waxa noo qorshaysan. Waxa weeye salaan oo kale ardayda tan maanta ka qalin jabinaysa waxa weeye waa arday 7 iyo 8. Waxaan u firi doonaa insha Allahu ta'ala arday secretary oo la dhiganayo form 1 iyo form 2 iyo form 3 muddo sanad iyo xoogaya oo lagu qaadan doono shahaado la yiraahdo diploma. Qaar ka mid ah ardayda lama huraan college ee magaalada Ciirgabo ayaa iyaguna halkaasii ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsigaasi. Runtii aad baan u faraxsanahay caawa markaa inaan waqtigaygi ku salgooyay qalin jabintan. Sidaa laajigeed safarkayga waxyaabaha labaad ee sahla wax ka mid ah tacliinta, lesson with vision, vision with action can change in the world. For almost 20 years, so that not the nation provide with the road and food, but also support the people who is living in that area. Although livestock is a backbone of the country economic and support the largest production of community of Somali people. And how do you see if we say something about the lecture of the chewing gums? Never mind, we can discuss. Okay, Mr. Release your questions. Okay, my first question says, okay, can you define the meaning of chewing gum? Sidoo kalena waxayna halkaasi hadalkay isaga kala dambeeyay Dr. Axmed Nuur Warsame Iidle oo ka socday jaamacadda Sanaaga iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo marti sharafkii kale ee ka soo qayb galay munaasabaddaasi, kuwaas oo dhammaantood ardayda u hambalyeeyay. Ardaydani waa ardayda ka qalin jabin doonta sanadkan soo socota, una fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay imtixaanka ku foosaan dhammaantood. Ardayda halka kan fadhida ee caawa qalin jabinaysa waxaan ka markhaatinahay badankooda qaarkood ay dhigtaan dugsiyada markaasi waxa weeyaan dhexe fasalada 8-aad inay yihiin arday top ah. Runtii ardayda ka qalin jabinaysa lama huraan college ee sidaa la soo sheegay maadada xisaabta iyo Ingiriisiga ka qalin jabinaysa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ardaydaas hambalyo hambalyo hambalyo. Qorihii aqoontiiyo haddaan gacan la joogaaye culimada la goobiyo haddaan madaxda geeyaaye guulaha ammaan naga mutee gabani waa xuure goob aqoon Italiya lama huraan sooma garan waaye. Ardayda halka ku qalin jabinaysaa xisaabta iyo Ingiriisidaba waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo.
aqoonta aad barateen ilaahay ha ka dhigo mid idaan faacda adduunka akhraba college-ka lama huraan oo runtii in badan aniga lafteyda dhigteen ku soo dhacay oo ahaa college soo saara arday tayo leh had iyo jeer ardayga waxaad ka garataa maadada aad u dhigayso imika xisaabta oo kale maadada aad u dhigayso ardayga aqoonta badan leh waan u weydiinaa waradada la midtiida xagaad ka soo baxday marka runtii waxa weeyaan ardaydan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fakultiyada ama waxa weeyaan duruusta ay barteen xisaab iyo ingiriisi ah qodobka koowaad waxaan ka oranayaa lama huraan college ama college ka munaasabadiisa caawaan joogno sidii hore looga marakacay ama waxa weeye martidii horeba waxa weeye ay qireen college kaasi runtii wuxuu ku suntan yahay dedaal iyo karti iyo runtii aqoon haddaba waxa weeyaan si aynu gumaysiga uga baxno labada physics iyo mathiska ardayda ilaahay hibada u siiyey ee waxa weeyaan ama jecel inay xoogga saaraan ayaan kula dardaarmayaa waxaan leeyahay ummadana kula tartama marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo college-ka lama huraan sababtu waxa weeyaan quality-gii waxbarashadu sidaadu sidaha u socoto marnaba hoos ha uga soo dhicin waxaan rajaynayaa marka insha allahu tacaala guul baan idin rajaynayaa gunaanadkii munaasabadaasina waxa ay ardaydu halkaasii shahaadooyin sharaf iyo weliba hadiyado ku guddoonsiiyeen macalimiintii muddada dheer wax soo barayey iyaguna sidoo kale macalimiintu ay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday ay halkaasii ku guddoonsiiyeen qadar lacaga cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo